سلام الله عليكم كسو دوادا صاحب بيال شيكادن عجيبكا بلس انتينا نوغود بن وحن كاعد سنة يا اناد موقال كينوشر غريسان واد اصحاب تكالا غارسيسان وحال لغايا با اني كفا ايديستان سند كي هورا اي اقران جامعات كقلين جبسي ولين شاقا مهلين بالكهر وحا غور سدا داهر او كشاقيا بانجي او كاشير كيهي ee dadad ifraax oo Sweden degan ayay guurka iyo nolosheeda kala sheekaysatay waxayna u sheegtay eedadeed in iyada iyo ninkeeduba ay hal shirkad iskala shaqeeyaan biilka gurigana ay isla bixiyaan ayna kala qaybsadaan shaqada guriga eedadeed waxay u sheegtay in isbuucii mar uu ninkeedu u kaxeeyay maqaayadda KFC bishiina uu mar iyo laba hadiyado u badan dhar uu u keeno jawi kala kacsan inay ku nooshahay ayay gabadhii ka dhaadhicisay nolosha qiyaaliga ah ee qurbaha ayay dhankii quruxda badnaa kaliya uga sawirtay balse waxay ilowday maahmaahdii ahayd markaad Rome joogtid waxaa loo noolaadaa sida Romaanka habeen hore markii uu daahir fiidkii guriga soo galay ayuu indhaha ku dhuftay muuqaal iyo indhaxumo uusan jeclaysan aybteeda maahan ee waa caadadeeda ayuu isiri iyadoo musalsal ku daawanaysa qolka fadhiga ayuu u galay gacalisa ii waran maanta qamiis ayay ahayd shaqada ayaa igu badnayd daal iyo baahi ayaana tacbaan la ahay ee casha iga soo gaarsii hooyo ayaana beri noo soo jimcaysanaysa ee ku tala gal ayuu ku yiri casha ma karin shaqada guriga kale ma xigno ee orod oo kushiinka gal ee casha noo soo habee ayay ku tiri kadibna TV-gii ayay ku jeesatay inta jeesjeestay oo madaxa xoqday ayuu ku yiri ilaahow balaayo qoorta ha noo gelinin walaalay mana kuu soo shaqeeha mana kuu soo kariha oo adna xaad noo qabahee marka waayahee adigu noo soo shaqee anaa badarka noo karaahe ayuu ku yiri habeen hore cunto uu maqaayad ka soo gada ayay ku casheeyeen subaxiina waxaa timid hooyadiis markii ay ka naxday muuqaalka guriga ayay xaaqin qaadatay maamadu waxay islahayd gabadha haddii ay dadnimo iyo ixtiraam ku dambeeyaan way kaa qaban doontaa xaaqinka balse way ku fiirsatay wiilkeedii daahir oo ay u cuntami weyse hooyadiis oo gurigiisa xaqaysa ayaa xaqinkii la qabsaday wayna ka diiday gabadhii ayaa soo istaagtay oo dhankooda soo aaday xaqinka ayay qabsan doontaa oo iyada ayaa guriga hagaajin doonta ayay isdhaheen gabadhii inta wiilkii ku jeesatay ayay ku tiri wah buuqa maxaa keenay iyada maanta ha xaqdo adigana beri xaqno qolka fadhiga ayayna ku laabatay hooyadii warkii ay maqashay ayay rumaysan weysay allow been ka dhig ayay istiri yemuga hooyo tanu naagu kaa raacimee ayaysan cawada kula hooyan ayay ku tiri wiilkeeda galabkiina maamadii way ka tagtay xalay fiidkii ayuu furay gabadhii ay halka bil wada noolaayeen naag la furay fadhi uma yaale xalayba guriga habarteed ayay u hooyatay khalaas waa qalinkii qoraaga sheekooyinkiisa laga daba dhacay al-ustaad xuseen sabriye haddaba saaxiibyaal waxaan filayaa inaad sheekada ka bogateen inoo soo qor waxyaabaha kaaga baxay sheekadan waxaa jiri kara lamaane xaaladan aan ka soo sheekeenay oo kale ku wada nool ee maxaad kula talin lahayd muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay asxaabta kale ka faa'iidaystaan waxna ku qaataan inoo sheergareeya